شبيله وسكون الدولي باي إلا يديل بكل isla inda cadayuha ninkii ka soo qayb galay shirkaasi sheegayna muqtar roobo inuu la soo xiriiri jiray isla markaasna inuu u sheegay in la xiri doono oo maarkayse macni uu ka joogsado taaso cadaynaysa muqtar markuu baydhabo joogay haduu madaxweyne noqdana shaqaale isbaaristayaal inuu aha isagoo seediyashiisi caawinaya habar gidirta macni ilmaha u dhalay inkastoo digli iyo miriflana ilma ay u dhaleen ugu dambeyntii هاتن إيدان مختار روبو علي أبو منصور أيها كامبين كيسي كسو بلاعبي هل كاللو يقانو حرم الشريف حجر الأسود ماشى الله تقو ماشي اللي يرقنعسي الله متقي كرو مساجد كبايا عيو ماركي سبادين لغا من نادين كرو قر نير انتو ديستي أيو كسو بلاعبي كامبين كيسي حرم الشريف يو كحيي وحاو كحيي كوي درات شرقول كيسي كاقايم قاطي سبدع يطمانكي الدسامبر لابد كون سيديد يطمانكي مقالة بايدا ومركي اللي قصوا قرب الدوباي كوي كسو هرجي دي سيدا سمرع عمر قبر دلالي هاي وادو تقانا سمرع سكساك يا حاي نوع عاسا او جاقوايي او كرسي دون دل ايا دد ايا دين ايا دويا عان وحبكا قلين هادو البكراسطو دو عاد دهي ماشا اي كشدان تهي كبريسين اي علاش بوفك اي تهي ايه ماركا يساوو كحايستي وحو يري حرم كان ايدين كحاين ايا ملعاكتي سو كو كحاية مايا وحو كو كحاية في سادة قران كصوماليا دير ايا دارو دن وداء ديقل او مريفلة ايا هوية ايا داشا ماركا يساماي ايا محا ايا ودليهين ku takrifal awoodeen ayuu ku xambaaray oo wuxuu yiri waan idin soo xajisiinayaa marka uu dhaqaajiyeena xaramka ayuu ku bilaabay kampaynkiisi uu leeyahay anigu murashax madaxweyne state Mailand ayaan ahay waxaan doonayaa in aad i taageerdaan oo aad i garab istaagtaan hadii dhig uu ku baxayo hadii lacag ay ku baxayso dhamaan diyaar baan u ahay taasoo ka dhigan in dhowr iyo tobankii milyan ee dollar lacagtii konton iyo dhowrka milyan ee xajka laga soo urursaday iyo wixii suuudiga laga helay muqtar roobow macnihii uu ku kampayn garaynayo uu doonayo inuu kursi ku helo iyadoo uu u diyaar yahay maantay in la laayo dadka digil iyo mirifle heshiiska uu ku jiraana ay tahay haddii Shariif Xasan Sheikh Aden oo xalay Xasan Sheikh la shiray baraawa la geeyana madaxweyne baydhabo uu ka naqdana in shabeelada hoose loo gooyo hawiye madaxweyne ku xigeena la siiyo digil iyo mirifle la baabiciyo haddii Muqtar Roobo uu madaxweyne noqdo ama meesha la geeyana maarkayse in isaguna maarkayse shabeelada hoose uu banaanka u dhigo hawiye xidnaha ay rabaan xataa golaha dhaqanka in hawiye lagu daro digil iyo mirifle iyadoo aan ognahay haddana in Shariif Xasan Sheikh Aden iyo Professor Maxamed Sheikh Cusmaan Jawaari oo maanta siyaasadooda ay ku midaysan tahay baabi'inta digil iyo mirifle Jawaari Shariif Xasan Muqtar Roobow iyo ninka la yiraahdo Jaamac kulli iyagoo ay ku midaysan yihiin baabi'inta digil iyo mirifle iyo qaadashada dhulkooda in la qaato caruurtooda ay dhaxal tiraan haddana Jawaari iyo Shariif Xasan baan ognahay siyaasadoodu meesha ay joogto inaysan isjeclayn oy dab iyo benzin ay yihiin maxaa iyagoo dab iyo benzina mideeyey aayaddii ayaa ku sifowday war dadkan xumuhu ma isu dardaarmeen ilaahay wuxuu leeyahay maya isuma dardaarmin بل قومهم داق معني وقوم داق معني دالمين ومعني دالمين ماذا ايام ميداي ساي ساسولي مركا ولا ليال يدو مغالا بايدهو ما انتا قوضون اي سارن تاي ديك موينك انتاسي انا اي كهل لينين اي اي سيداسي قرشايستين ان ماركاي سي دقال لقليو بابا لقندقو ديقل اي مريفلة cadowga koobaad ee uu leeyahay digil iyo mirifle maanta waa hawiye oo damacsan doonaya magaca dowladnimada qaranka calanka buluugga Soomaaliya in ay ku qabsadaan isla Xasan Sheikh Maxamuud ayuu ahaa ninkii lixdii gobol oo 73 qabiil ay u fadhiyaan xitaa markaasi guddoomiye baarlamaan laga dhigay nin hawiye ah madaxweynuhu uu yahay nin digil iyo mirifle ah madaxweyne ku-xigeenku uu yahay nin daarood ah guddoomiyaha guurtida uu yahay nin digil iyo mirifle ah guddoomiye ku-xigeenka sanadka uu yahay nin dir ah iyadoo Soomaali oo dhan kaalay la yiri dowladnimada oo Soomaaliya waa la isu doonayay lixdan gobol hadda isku xidhanto inta kalena way fududahay la yiri ninka kala gooyay xaasidnimo uu qabo haddana daarood u gacan geliyay Xasan Daahir Xasan Sheikh Maxamuud ayuu ahaa isla isagii ayaana maanta madaxweyne ah isla isagii ayaana ma arkaysa nimankan soo baagaraynaya oo soo diraya
انت ان لك ايه بينه وحرير كي اجري دونتا دولة دا حسن شيخ محمود انت ان لك ايه ديقل ايه مريفلي وضياشان انكار تقبا معنية ايه اسكا قبان كاري دونان انت ان لك ايه ديقل ايه مريفله ايه اسكا عرك دونان عدو قودة waxaan rajaynayaa digil iyo mirifle inay sugayaan sida aan soo qoray malaa'ig samada ka timaada oo jidadka u fudha iyagoo adima qaba digil iyo miriflaha fayow oo caafimaad qabo 9 bilood ku dhashay hubna haysta inay sugayaan samada ay ka sugayaan malaa'ig jidadka u furfudha dekada u dhista oo ma arkaysay xuduudaha u soo xudha hada xilligi badarna lama joogo oo nabiga ma noola calayhi salaatu wa salaam inay suuroobaysana ila ma ahan laakiin إلهي وحوي فعال لما يريد واي وحضانه سمايا مركا من حيال مدي مختار روبو علي أو منصور سويال كيسو حوي قف كستو أو سريا كان هو الدلاء إساقي يا ساحي بديسي سويال كان وحو شاقيا إساقي الشريف حسن إنا يكون هشيين إن لدلو سياسي كستو أو ديقل إمريف لما دحا أسو قادو dadka waxa aan sheegay qarkood daawanaya waxa way way ogihiin siyaasi kasta oo macnaheedu madax soo qaada in la dilo maxamed ibraahin xabsada cidda dishay inaa ku noqotaan baa loo baahanyahay inay isku qabteen shariif xasan iyo muqtar roobow dilka maxamed ibraahin xabsada oo sunta lagu dhuftey way isku qabsadeen in siyaasiin fara badan oo la dilo heshiis bay ku ahaayeen duurka markii lagu jiray tusaale muqtar roobow cali oo mansuur oo duurka ku jira bay dhabo oo uu madaxweyne ka yahay shariif حسن أيها هبين شباب صور راي شباب كمركو صور راي مختار روبو علي أبو منصور وعي شريف حسن مركاسة وحكويري وحنوبة هنا إنا يحاوسد وحن إدنبا إنا ديك قادد وحويري سدح بقول أو توطن نوع عاصة وقرنك استيت كإيد دياري سدح بقول أيها لو دياري مال بال لو قوقي إسلامركي هو أفجري كدبني عمامة دي سوكو نقضي يعني قاب كاسة يوضا شقي سنين أدنا الدوركة أدنا قدها مجالة بيدبا حد قوضون سن يجد كان مجالة مقدشة يا حمر جدات كان كلا حيران أردن وحوي وقاركو الدقل يمر فلاح نفسد دي الحرين أنا قلت ثلاثة عن بيبا هنا وحوي انت عن سياسة قرقورين اي عقلية دي جد كان كسو بحا يبايدابو ايو إمانا يا حمر إن لفرا دقل يمر فلاح نفسد دي سيحاد الدن اقو مجرتو صوتا وانكو شاقيا واستراتيجي استراتيجي بلان وي جد كاسي حدي لفرايو وإن لفرا يدو ديقل إيا مريفلي براو إيه قعانتا كو هايان أو مركا قعانتا كو هايان أو جسيرا قعانتا كو هايان إلاي الهور إيه قعانتا كو هايان حدود دول كبنادر إيا شابي لغو هوسي أو إيه قعانتا كو هايان يعني شلمبو إيا لانتبورو إيا الوريغو إيا بوشكا إيا لبركونتون إلاي سبيدي عانولي أو ديقلي بريري قريوري كتواري سبلالي يعني مركا دولكا سيديقل إيا مريفلي أي قعانتا كو هايان عبسي آني كاقبين مركا ساجد كان لفوري كراء أو أرون لكن هادي ماشا سيقعانتا آني كو ديقين أو لغا هيستو جد كان لفوري ماغو وقادة ما يفول كبقول قاري أو حبط آن كرين قورتا يستيقان مردهرا iyadoo markaasii gadaashood cidna aan ka baqaynin jidkan laba u dhaxeeya ama adaa lagu biyo keenaya hadii la furo ama adaa ku biyo keenaya yaani marka aad dhulkan hadda aan ku sheegay ciidankaaga uu gacanta ku haayo hadii hawiye uu soo duulo oo markaysay macnihi uu afgooyo ku jiiro bay dhabo uu weerar ku qaado sidii salbalaar 1995-17 September oo kale laba dhaban bay galayaan ciidankii ka baxa magaalada Muqdisho ee bay dhabo afka saara labada dhinacba laga tumaya oo meel uu kaga fiigaayo ma jiro digli iyo mirifle laanahu marka uu baydhabo aado baydhabana sankay ku soo dhufan gadaalna waxa weey gurmadkaaga uga tagi kara laakiin dhulkan hadda aan sheegayo ilaa iyo marka ilaa iyo xeelhuur ilaa iyo maarka simid iyo caanole shalambood iyo boolamareer iyo bariir aw dheegle degwariiri ilaa iyo dhulkan haddaan gacanta ku haynin oo iyagu ay hayaan baabuurkii muqdisho ka soo baxa tagna kadi isdaba kacda hadii jidkan uu furan yahay waxa weeye maayo fulka istaagayaan kuwa meeshaan joogana dhulkan hadda aan sheegayna way u gurmanayaan bal jidka dugulay ka soo baxayaan jidka xawaay bay ka soo baxayaan diisoorku waa ka soo geli kuwa buurca kabay ka soo gelayaan kuwa waxa weeye dhankan macnihii waddadan dheer bay marayaan raarkay marayaan digli iyo mirifle magaalada baydhabo lagu mashquulin lagu kufsan lagu dhaawici lagu dili eraboorku xirnaada macnihii kuma maamuli kartid deegaanka marka saa awgeed digli iyo mirifle waxaa danay ugu jirtaa
maalinta dhulkan ay gacanta ku hayaan in jidkan ay furaan ama uu furmo jidkan hadda lagu degdegay maana loo fura leeyahay wadkiina furateen marka aad meeshan joogtaan hadda furataan wixii idin ku soo duula laba dhaban baa gelin kartaan hore iyo gadaal uga iman kartaan laakiin hadii ma arkayse jidkan aad furtaan iyagoo macnihi ragga idin ku soo duula dhulkan ay haystaan kuwa idin soo aadeyna way idin dilayaan gurmadkoodana meel walba ka imaanaya yani dhulkan marka qabsataan kismaaya cun qabtay saari ka dhaan jidadka aadaya ilaa iyo kismaayo jilib iyo jamaame ilaa iyo baraawe ilaa iyo laanta buuro ilaa iyo marka ilaa iyo intee la maraa marka dhulkan adigu aad maaraynaysid meel kale oo la mari kara male waad gorgortami kartaa waa xukuntami kartaa magaalada baydhabo hadda goodanka la geliyay waxaa weeye dekedda baraawe dhagaxa aad dhigtay ka noqo meeshana annaga aan qabsanno sideedii hore kadibna maqaarsaar aan ku dooranno adigana meesha iska baxa lagu dhaho magac ahaanna caasimadii maylan waaye la jiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaan waa sida laakiin ma isxorayn doonaan digli mirifla iyagay u taalla haddaba kambaynkii ka soo bilowday xaramka ayaa idinku soo wajahan su-aasha marka aan raba digli iyo mirifla inaan weydiiyey waxaa weeye ina adeerow iyo qabyaalad meel kuma geyso waa midda maayafuulka macnihii caanana kuu geli waayey iyo sokor iyo bur iyo briis tan lagugu dhigaayo history repeats by itself macnihii taariikhda iyadaa isu soo celcelisa 95 iyo 92 iyo maantay oo 2023 ah isu eka ciyaartu 92 markii bakaarahaagii daaroodka uu furtay hawiye iyaguna gurmadkii waddadii xataa gaalada inay baaraashiin ku soo mariyaan waa ay diideen go'doon bay ku geliyeen maqaar baad cuntay waa lagu baabi'iyey xilligaasi mar haddii baydhabo lagugu mashquuliyey shabeellada hoose kamaba aadan hadli karin haddana maantay sidii oo kale aad moodaa 95-tiina waa sidii marka history repeats by itself dowlad ma jirtee 24 saacadood adinkaa la idinku soo maqan yahay intee in la eg baan sugi karnaa in stateka mailand uu hogaaminaya lafta garen sida puntland oo kale siciid cabdullaahi dani uu hogaaminayo xiriirkan u jarnay dowladda soomaaliya ilaa iyo shuruuddeena ay fuliso intee in la eg bay dhihi doonaan digli iyo mirifle intee in la eg bay isxorayn doonaan miiska ay ku xisaabtami doonaan intee in la eg bay dabadhilif dayn doonaan su-aal baan ku weydiinaa marka iga xumow ama iga xumaanin mukhtaarka roobow waa kii shalay aniga aan taageeraayay lafta gareenna waa kii shalay aan ka soo horjeeday meesha qadiyad haddii la fiirinayo oo ilaahay aa ka cabsanaysaan qabyaalad intaa iska daysaan shariif xasan sheekh aadan iyo brofesor jawaari iyo mukhtaar roobow waa adeeradeenna waa walaalaheenna waa waalidiinteenna walaalayaal digli iyo miriflow ma taageersan tihiin in mukhtaar roobow cali abu mansuur iyo sheekh shariif xasan sheekh aadan iyo jawaari maantay la idiin keeno oo madaxweyne ay ka noqdaan iyagoo jikooyinka hawiye ku jira rabana inay idin baabi'iyaan midda kale mukhtaar roobow miduuba sii dheer yahay 2018 hadduu madaxweyne noqon lahaa ilaahay baan ku dhaartay gaalay islaam baa kaa kala fiigi lahaa wax kuu imaadeen lama arkeen isla kuwa kuu keenay ayaa brobagandayn lahaa hawiyahaa dhihi lahaa ninkan waa argagixiso gaaladan maantay kaararkan iyo jidadkan dhisan ciidankan ma aadan heleen isla iyagii ayaa macnihii go'doon gelin lahaa brobagando ku furi lahaa ninkan ma tanaasulin waa argagixiso waayay dhihi lahaayeen sababna way u haystaan mukhtaar roobow cali abu mansuur isagoo xabsi guri ku jira xabsi gurina kuma jirine wuu moolaysanayay guri v a b u joogaye waraysigii laanta af soomaali maxaaga v o eda uu dhiibay waa tii uu yidhi anigu isma caddaynayo laba jeer markii layidhi iscaddee shabaab ma ka baxday mise waa ku jirtaa isma caddaynayuu yidhi sidoo kale afghanistan alqaacidada joogta ayuu tahniyadeeyey horumarka ay gaareen mid lamid a inaan gaadhnaan rajaynaynaa buu yidhi yacnii qof nimankan galay siduu uga tanaasilaa way adag tahay saa awgeed marka haddaan laga caqabadaynin hadda oon ceegan lagu taagin cidda daris iyo caruurtii mailand wallaahi waa loo